maanta waxaan joognaa dooxada Xabaale oo ah dooxo weyn oo isaga talowda galbeedka iyo bariga gobolka Maroodi Jeex ee ay caasimadda u tahay Hargeysa. Xabaale waa dooxo ballaaran oo marta deegaano kala duwan oo u badan beeraley iyo xoolo dhaqato. Intii aan joogay waxaa nagu helay roob aad u weyn oo biyo dhigay sida darkaysan. Ma ahe? Ma gashay? Wata, beerkay. Allah hayay, anigu meel halkaan liidka raacayaa. waxaanu halkan ku sugnayn maalin idil anigoo la socday nin aanu saaxiibannahay oo aqoon fiican u leh deegaankan. Intii aanu soo soconay meel aanu marno ayaanu ka weynay biyaha roobku dhulka dhigay oo kabihii aanu xidhnayn ayaanu iskala dhex galnay. Anay kabihii sodon kayga siiyeen oo ku ah waxay indhahaagu ku doogsanayaan barwaaqada iyo nimcada dhulka heshay. Sanadkana dadku waxay sheegeen inuu yahay sanadkii ugu barwaaqada badnaa ee muddo soo mara dhulkeenna. Intii aanu soo soconay waxaanu soo sheekaysanay saaxiibkay isagoo iga warramaya dooxadan Xabaale. geel baan arkay meesha geela maa lagu dhaqdaa? geela iyo lo'daba labadaba waa lagu dhaqdaa. xaggee kad ka soo bilaabataana waa galbeedka ah. kalimka qolo maarta waa saacadintaas. وهون أور كلية. وأنت صوام أور كلية. ساعات كلية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أد بن سلام أنتي نخير تقيمة حبضا. وأنا جي نين كايلا سعد عوا خليل حيس ويا. وأنا لانو صاحب بني. أنا نهاي. ما أنت قلن كي هربنا هولير حقا قلبيت كا. إن. مجال ده هرجيسا نصوب حني. إن ما الله يراه حاب عليه. waa dooxada saalayr hada Xabaale marka hawl yar baan ka soo qabannay meel xagana oo galbeedka ah ee dawladda waxa nagu helay roob weyn dooxadan waxa ka daayay mar dhaweeyto la roob aad u weyn ba ka daayay ee dawladda si aan u sugo inaan islahayn aad doqotaana roobku ay ka qaado ayay ilaa hadda nagu soo gaadhay waa 4 tiyo galabnimo meelaha suuqa xayoobal soo dheera xayoobal bal meeshan deegaankan maxaad ka taqaanaya meeshan aynu joogno maanta horta dooxadan Xabaale ayada waxaanay hoos timaadaa degmada Farweyne way Hargeysa waxay u jirtaa dhowr 20 km Farweyne meey Hargeysa dhowr 20 km waxay hoos timaadaa Farweyne waxaanay hoos timaadaa Farweyne way dooxadan waxay ka soo bilaabataa galbeed way ilaa iyo magaalada lagu yiraahdo Toon oo bariga bariga ay horto ay martaa way dooxadan waa dhulta imraasa qodaal waxba laga qodaa haa waa beeri loo ka qodaalkiiba sax oo kuwan qodaalka casa haa markaa beero badan baa arkay oo inta soo socday waxaan imka dhex socona waa beerilidii waana waa beerno waa labo beero oo ku shinida shinidi haa shinidi ma tii duul jirtay ma tii duul jirtay baa waa shinidii haruurka iyo adu imraasa dooxadan waxay isku jirtaa balacade waa buurtaa soo jeeday buurtaa ma ka dhahay ka soo daday aan ku yara qabanay way la xagaas tirsana ah buurtaa soo jeeda hay iyo tan ka soo daadagreey imika inta u dhaxaysa dooxadiya way oo ku biyuuna fadhiya ha sax xagee ka soo bilaabataana waa galbeedka ah way kowdi sax arimadu waa laayada ciidan may ay ka soo bilaabato ay arimadu leeyahay dooxadu waa ilaa iyo inta laga gaaray imika soo galbeedkii Hargeysa ma joogno ilaa bariga Toon meesha lagu yiraahdo xaggaas ay xaggaas bariga waa Xabaale way xagga nagu soo laakiin Xabaale bilowgiisii waa halkan way ya Hargeysana waxa u jirtaa 20 km sax sax waxaad ka warantaa geel baan arkay meesha geela ma lagu dhaqdaa geela iyo lo'daba labadaba waa lagu dhaqdaa way imika waa kana haruurka imika baas afartay bishii rabaan xidha la tuuray soo baxay soo biqlay waa kan qodobada ka ka balkay inuu ku taagan yiin ah haruurku waxa ka sukeeya way oo kabi waxay noqdeen kula degaya kabi ka waxa furay la kab kala furay kabi carramadu meesha ku qoro madow ya haruurku waxa soo biqlay wa kawi ah inteer oo dal lagu rajiyay ah
waxay akhyaarta qiimaha badan
waxaan rajaynaynaa si fiican aad noola socoteen waxaa kabiib aan la soo dhex qaadnay biyihii muuqaalkeennii aynu ka duwaynay dooxada xaabaale dooxada xaabaala la idhaaha waxaana hoostabada suu qalin noo sheegay faraweyne degmada farweyne oo ku taal galbeedka hargeysa halkaan aanu joognay waxay magaalada hargeysa u jirtaa dhowr iyo labaatan kilomitir meelahaas ayay u jirtaa marka aad baan idiin salaamaynaa khayr badan baan idiin rajaynaynaa muuqaalkan alla ku dhuftaa sheergareeya wixii talay tusaalaha komitiyada nagu reebi doontaa saasiyo horta wax beereed ayma ku jiraan wallahi laga yaaba inaa dad beeralayna daawanayaan baa suuragala beeralayna loo baahan yahay ninkii garanaya garanaye ninkii garanaya beeralaya iminka halkaa inuu isaga waxeeda dhigay balowga dhigay amba yaabada dhigtay ayuu soo sawiran lahaa wuu fahmayaa dadlan nin kasta shaqadiisu garanaya macnaha waxaynu qalda inagu garanaya garanaya weeyaan